xildhibaanada guddi-hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo. Kulamadaasi oo daaranaa u kurgelida ilaha dakhli iyo miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Siciid Jaamacadde oo ay weheliyaan xildhibaanada guddi-hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Yoomaaliyadda waxaan u soconnay shaqadayadii caadiga ahayd ee wuxuu gaal noqoshada iyo u kuurgalka ilaha dhaqaalaha ay dowladda hoosana ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baa nuuga warbixin waafi aan uga helay dhammaan qaybihii aanu soo marnay, hadday maaliyadda ay hadday dowladdii hoosana hadda ku sugannahay tahay. Waxay ahayd safarkayga wuxuu daarnaa u kuurgalka ilaha dakhli ee gobolka iyo gobollada kaleba runtii, si aan markaasi insha allahu tacaala aan warbixin uga haysano ilaha dakhli oo aan insha allahu tacaala aan u eegi doono doraska miisaaniyadda 2022-ka. Waxay daarnayd u kuurgelida ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2022-ka 10-kii bilood ee bisha January ilaa bisha October, halka uu marayo odoroskii miisaaniyadda sanadkan ee dowladda hoose iyo ilaha dakhli ee kala kastamada gobolkan iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee gobolkan, si aanu runtii ka guddi ahaan warbixintaasi ugu gudbino golaha wakiilada. Ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa iyaguna uga waramay xaaladda dhaqaale ee gobolka iyo ilihiisa dhaqaale. Macluumaadkii waanu idin siinay, afna waan idinka sheegnay, qoraalna waa idinku dhiibnay. Waan ku kalsoonahay wixii suuragal ah marka nuxurka eegtaan inaa waxaa ka qaban kartaan xaq waleediin ama waajiba aad ka qaban doontaan. Gobolku waa gobol ballaaran. Waxaan rajaynaynaa kulankiina aad noo timaadeenna in wax badan noo kordhiyaan, maadaama tiin golihii wakiilada qaybtii maaliyadda in wax badan gobolka ay u kordhiyaan. Imaadkiinaasi gobolka kolobadi sidii laydka waramay duruufo badanna way iska jiraan. Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.